halkani oo ah degmada Salaxlay waxaa xilka kula kala wareegay Mayorkii hore ee degmada Salaxlay Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine iyo waliba Mayorka cusub ee dhowaan la doortay Axmed Buraale Iimaan. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay bare saabka gobolka Murudu Jax Jaame Xaaji Axmed, wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Salaxlay iyo waliba qaar ka mid a ururada ka jira degmada Salaxlay, guddida wadada cad, cuqaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoonyahan iyo waliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoonyahan iyo waliba ka xubno ku hadlaya afka ururada ka dhisan degmada Salaxlay iyo waliba guddida gacanta ku haysa wadada isku xidha Hargeysa ilaa Ina Guuxa oo marta degmada Salaxlay. Maanta horta qoladan maanta xilka qabatay ee guddoomiyihii iyo inankaa maxay haydee ka soo baxay Salaxlay wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye, laakiin maanta uma baahna ucud iyo kulmiye iyo wadan iyo toona Salaxlay. Waxay u baahan tahay intaa soo sagaal xubnood mahayn, sagaalkiinaasoo isku duuban oo Ilaahayna kaashada oo ummadda u shaqeeya oo reer Salaxlay wadadii wataasoo weydii soo gaadhaysaa si fiican bay u socotaa. Waxa xaqiiqa maalintii aanu qaybtan dambe bilaabaynayn qolacda ka soo bilaabaynay 15,000 oo qol aanu haynay, 15,000 oo qol oo dollar ayaanu haynay. Haddana Ilaahay sakhiraad aanan anigu imika aanan ka warrami karayn ayaa wallahi naqala kulantay arrintaa. Tahay ka gaarowdi ahaan inaanu aragno midhihii 20 sano ka hor la beeray inay maanta hoggaaminayaan degmada Salaxlay, midhihaas oo ah dhalinyarta maanta hoggaanka u haysay Maayorku ugu horeeyo inuu gaarowdii soo saaray waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay waxa maanta idin saaran xujo kale, haddii aad tihiin dhalinyarta hoggaanka degmada u qabatay, ha noqoto waxbarashada oo guddoomiyaha secondary-ga, ha noqoto caafimaadka, waxaa dushiina saaran xujo ah dhalinyartu maanta inay qabato hoggaanka iyo tubta toosan oo ay tusaale ugu noqoto dhalinyarta ka dambaysa. Waxaan sabootiyayaa madaxda sharafta badan ee degmada soo haysay in badan soo maamulisay. Waxaan soo dhaweynayaa, waxaan baleynayaa madaxda cusub ee soo baxday. Sibadan maanta aynu joogno qofka u mudan ee aynu ku ammaanayno muddadii uu soo shaqeeyey iyo dadaalkii uu soo galay iyo waqtigii badnaa ee uu horay, waxa weeyaan Abtigay Shiine. Abti, waa ku ducaynaynaa, waa soo shaqaysay, waad soo dadaashay, waqtigaagii waxaad gelisay inaad ummaddan horumariso Salaxlay iyo degmada. Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine, Maayorkii hore ee degmada Salaxlay oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka maayornimo ee degmada Salaxlay. Waxaan ku rajayn doonaa golaha deegaanka ee cusub hanti isugu jirta dhismayaal, gaadiid, shaqaale iyo maxaan ku dhahay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika Riiga. Wax fara badan baan ku rajayn doonaa insha Allah Abdullahi Kariim dhugmadka ku qoranno aanu kala seexan doona aniga iyo Axmed haddii la yiraahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan isdul taagno mashaariicda ugu muhiimsan ee imika aan gacanta ku haynay iyo maxaan kula doorka ay dowladda hoose ku lahayd oo kaliya. Runtii mashaariicda imika gacanta aan ku haynay waxa xaggayaga dowlad hoose ahaan noogu muhiimsanaa wadada. Wadadu waxay noogu muhiimsan tahay waxa weeyaan marka la eego dhaqaalaha dadweynaha reer Salaxlay noocyadiisa kala duwan, marka la eego cashuuraha dowladda hoose dhammaantood waxay ku xidhan yihiin wadada. Marka guddiga wadada waxaan uga mahadcelinaynaa inay muddo dheer hoostiyatarada soo dadaalayeen oo ay u soo dhabaradeegeen ama ay ka soo shaqaynayeen mashruuc aan lacag loo haynin oo kuwas lagu wado tabarucaad ay iska kaashiriyeen xukuumadda iyo dadweynaha reer Soomaaliland. Runtii sanadkan imika aynu ku jirno ayaa xukuumaddu ay samaysay dadaal fiican oo lacagtii cawilcelinta ahayd ayna siin jirtay ay kordhisay. Sanadihii hore aad bay u hoosaysay lacagta cawilcelinta ayna siin jirtay dowladdu. Marka nin baa maan lowatay igu yidhi anigoo istaar jooga, waa shiina haddaad lacagtan hayseen maxaad imika guddigaa ka dhibaysay, adkagaagiseen maad bar horaba lacagahan siisaan si ay wadadii nooga dhammaato. Marka waxaan u ogeyn sanadkan ay kowno ahayd inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato dowladaha hoose iyadoo ujeeddada laga leeyahay tahay
in maamul daadisinta la sameeyo si ay maxaan ku dhaadayay dawladaha hoose waxyaalo badan u dabooli kara marka xukuumadu sanadkan waxay noo soo deysay 2,400,000 halkay sanadkii hore ee 20-kii oo aanu idin la shaqaynay guddi ahaan qolada wadada ay 400,000 nooga soo deeyeen marka waxa la odhan karaa 900,000 ayay kordhiyeen ma la odhan karaa wasaaradda maaliyaddu Mayorka hadda la doortay ee degmada Salaxlay Axmed Buraale Iimaan oo asaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshadii halkaas joogtay ka codsaday in loogu duceeyo xilka waxaan dareemayaa shakhsi ahaan inaanu mas'uuliyad umadeed runtii dhabarka u ridanay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo idinkana waxaan idinku codsanaynaa inaad nagu duceysaan insha Allah golaha ahaan damaanteen waxaanu nahay reer Salaxlay waxaan ka mid ahayn dadweynaha degmada Salaxlay oo nimba kaalin kaga jiray geestooda ayaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo waliba barasaabka gobolka Maroodi Jeex gudoomiyaha hore degmada Salaxlay Shiine oo runtii nin waayay ilaa degmadan in badan ka soo shaqeeyay oo waxqabadkiisa halkan laga sheegay waxaan oran karaa wuxuu ka qabtay degmada wax la taaban karo waxaa gudoomiyaha dadaal badan oo degmada u shaqeynayay oo wasaarad walba taagnaa oo anaga gobol ahaan ugu xidhnaa oo runtii dadaalkiisu uu muuqanayay waan uga mahadnaqaynaa waan ku mahadsanyahay mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysa ee ugu horeeyo gudoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Salaxlay Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo xubnihii golaha deegaankiisa oo ah xubnihii la doortay doorashadii 2012-kii runtii Shiine iyo intii la shaqeysayba waxay degmada ku suntay yihiin horumarka ay gaarsiiyeen marka la doonayo in degmada horumarkeeda la eego miisaaniyadeedu ma laga eega dambeyn wasiir ku-xigeenka iyo waliba barasaabku waxay xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyeen maayorka cusub ee degmada Salaxlay iyo waliba maayorkii hore waa Maxamed Xuseen Ibraahim Sab News TV xarunta degmada Salaxlay